بسم الله الله أكبر السلام جود بارد السلام يا دكتور سوماليين وادي سود وين يا ما أنت واحد يوسف كلفي أرينا أنكو أركي ميديا ده طبعا ترى أن دبج على أرنتي سيدا ورئيس أكو أركتين إن كاسكريا ورئيسنا يا أيان ل نيكلا دا أيان لحسين هن ولاتهم أيان وحاجي ما أنت عاد ولا يا برنتي وح أرجع حساد مودي يقول هدي طبعا ترى واحد نقطة إن عم بعد تانس ما يو أسكرتي ورئيسته إريتريا شوكتي أنت أصلاً إن إدلا وذا جو وأنا نتصور وين يدك سومالي هذا وحريص للسوق ما إنه قف كي دوني حاجة تبعها كتعوضه أرنتا وعيال الحسين وريه عيال الحسين أما يوتيوبر عيال الحسين ورئيس وقدر جاي مدرسة سومالي أرنتي دتك سومالي كردي شو كردي أيوم بدوني يا إن أن وحكي ده هذا سببته waxay ceeb ku tahay umada Soomaaliyeed waxay ceeb ku tahay magac xuma qaranimada Soomaaliyeed sharafti Soomaaliyeed ayay ku tahay runtii ayay edab darro weyn ku tahay iyo aafo iyo ijaafo ku tahay waxaanu maqlayna maanta halka la isla maray Soomaali dhaqankeedi iyo diinteedi in aan eegno arrinkan maanta uu soo bandhigay ayaan leh Hussein ninka la yiraahdo aan dib idin ku celiyo bal hada idinkuna Soomaali ay ila eega waxa uu ninkaasi uu in umadii Soomaaliyeed u soo gudbiyay iyo halka ay gaadhey dhaqan xumada waxa la yiraahdo miidiyada halka la marinayo oo aan jecnaan lahaa in talaabo laga qaado waxaan yar ku xigsiinayaa shirka maanta Djibouti waxyaalaha naga soo yar gaadhaya iyo qoladii reer Soomaaliland halka isla marasay doorashadeedii baan ku dambaysiin doonaa bal aan ku horeeyo marka hore ninka wareysiga ka qaadayo سيفي عنو دقيس تدك سومالي نيكو ورئيسي كا قاضي واحد لايدا هذا عبد الله عثمان محمد شرع ايا لايدا هذا وكو هو يدي مقا عيد الشيق ما ينو قفك مركا دين بيقالو والله شيقا لكن مقا عيد يوسد حوان هيا بس هالك شيق ما يو تلفون كيس عودا ما يسترن شيق ما ينو لكن 2299 با عودا بيا تلفون كيسا وكو إنان كا واحد لقاضي سقال يطبان كي بشي سيديداد 2019 baa la qaaday eritreya la geeyay markii la geeyay bal inta u dhaxaysa ayaga dadka Soomaalida maanta halka isla marayso 25kii bishii tobnaad waa maxay laba bilood iyo ayaama Soomaaha iyo lix casho Soomaas lix casho weeye waxa lagu qabtay wuxuu lahaa balwad inanku isaga badka iskaanay isaga dhaqan xumada Soomaali aan u la yimi oo miidiyada iskaanay baaritaankiina sida buu sheegaya marka kan baana cadeeyna qof kasta uu raadso wuxuu la soo galay balwad aan laga ogolayn xerada oo balwadaha aad taqaanaan ah ka mid ah ee mamnuuca diinta lagu sheegay ayuu la soo galay waa lagu qabtay waa laba bilood iyo wax yar markuu joogay markii lagu qabtay balwadaas treeninkii la tababarayay wuxuu noqday ninka hadha laba bilood iyo something markuu joogay ninka hadha because wuxuu cabi jiray sigaarka balwad buu lahaa wuu kari kari waaye orodkii iyo tababarkii intaasi markay dhacday xerada loo daayay markaas isla waqti yar dabadeed kiniisad ku taala isla xerada agteeda oo meesha ay ku taalo la yidhaahdo baxri baara ayaa la yidhaahdaa ayuu u dhacay waxaa jiray kiniisada sandeyda waxyar oo quruur xool lagu shubo kiniisada ayaa jira oo dadku ay ku shubaan uu soo jabsaday waa lagu qabtay waana la xiray xeradii baa lagu xiray muddo xidhnaa waa laba bilood iyo something tababarkiisii ogaada xeradii buu ku xidhnaa markii dambe maxaabiista xaabayabay soo guraan oo dibadda loo saaraa waa uu soo baxsaday buudlaan baanu soo galay askarta SPSP Soomaaliyeen imaaraadka oo xukuma ayaa la qoray ninka waxay madaxweynaha Puntland bay ayay isku yihiin Chile Bose horta ninka taariikhdiisu waa tan waxaan maqlayaa kabtan buu ahaa taariikhda uu ka sheekeynayaana waa labada bilood ee buuraha la eriyay oo uu kari kari waayey in uu
إن أو أرضه أما ترين كي قاته وحن نقضي قف بالود له هرتنين كمان تا لو رئيسنا يا أمدي سوماليات عيبتا أسو تشيدي عسكرتي سوماليات يا قرن كي سوماليات هرتوانين كنو عاصم وكو قيصر عمر وان كوسو نقن دونا إني كسو تولا بي ام بي اف ها واسداس وي بي ام بي اف هلكاسان اسمو دي رالي هذا هرتا markaad halka ka gudubto waxa isweydiin leh askari yar oo boor saaran oo ciyaarsiis la barayo obja miyuu madaxweyne ama dawladdi intay soo hortaagto askar ama madaxweynaha qaranka waxyaalaha uu ku hadlay u sheegi kartaa jarankooda ma loo sheegi karaa operationka markay soo dhameystaan laba sanadood lala damacsan yahay ما أقوى رمي كرامة حويني عسكر لبايا أو ملك حرية صندل كله ومعجز والياب وحي ما تينو كانن أن أم اللو داقي كرا أرمه وما تأوكه اللي وياب هلك سومالي إسلام رئيسي يدقن كيدا يحمان تهلك إسلام رئيسو قضب كلا بعد صور رعو حويني وحا أوجيري مدحويني هيقو يدو لدي وحي نغتري لبا مليون أوقف باد ديليسان لبا مليون أوقف وكو صدح النجوى أنا وحنا لود حل صاري صدح دكدود أيانا لود حل صاري هذا نصدح النهاية وحنا نلوج الشيء كيجي سدى أنا أقر حين عنه مركب باترول كي ما دو مركب هامها وصدحنن ده بترى أنا جور هيبود لنا بربر الله حل صاري إن سوق جبو وتاتاسنا وتاس ولا ياب وحكلون نروح حل صاري إن أنا سياسيين تا دولة دكسور كيدنا دمان تود روحنا لبرئ سيد الله كف صدر رجع سيد الله كف صدر رجع أيامنا لبرئ إن أنا كف صنع مرحلة هل كيكو كف صنع وقرار لكن ده وحي يري ما قرين كره بل سه وح كل الجوا هذا هذا أو نيو ينو كه هذا معها بل سه ووح ميري ده يا لا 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 سافر يستي ميري ده يدو أبود لا شو غنيك هان هذا ليا إني كوري صنيع waxa weeydi waxa in marka ay shirka yimaadaan ee xamar yimaadaan in maxay tahay guard code laga reebo oo dabeedna hadii la kaxeyn waayo meesha shirku ku jiro lagu kufsado waxa seen maanta dhageysana Soomaaliye halkaas ay maraysaa in umadii uu qaar baan wareystay ku yidhi deegaankayaga aha ee qaar aanu soo qoray shock bay qaadsan yihiin way shocksan yihiin way yahay taasi ma garanayo wax laga yeeli karo ama Soomaaliya ka yeeli karto laakiin waxay u taalaa in la yiraahdo dawladdi Ethiopia Eritrea iyo dawladdi maxay tahay nabad iyo nolol ee waxan laga sheegaya way dhaaftay nacayb way dhaaftay dhaqan way dhaaftay diin way dhaaftay dadnimana way dhaaftay iyo damirki umadnimo way dhaaftay waxa maanta umada loola yimi waa waali cas casaan way dhaaftay waa waali madaway maalim huwa lim madow bay dhaaftay iyo meelan adduunka hore aynaan soo maray halka la gaarsiyay la isgaarsiyay Christmas iyo waxaan ku tilmaamo ma garanayo taasi waa dadka Soomaaliyeed inaan u qeexiro waxana wanaagsan marka wax la soo sheego inaad baaritaan sameeyaan oo aad baadaan aan dawladdii nabad iyo nolol aanu markii dambe waan ka soo horjeestay aan waliba waxaan sheegay dhaliila aan marka isku qabannay anagu saddexdi shir ee ugu dambeeyay ayaan anagu ka soo horjeestay anigoo u daneynaya kasoo horjeesi ma ahayn waxa ahayd wanaajinteeda anoo u daneynaya inaan sidan ku guuleysanaynin balse dadka badidoodii waxay noqdeen dad sacabka uun garaacaya oo la maxay haytay aan xabiibul malaayiin oo sacabka uun garaacaya balse aan isweydiinayna sidee baynu ku guuleysan karaa sidee baynu siyaasadeenu ku soo noqon karaa waa maxay maxaa dhibaato ina haysta maxaa khalad ay aynu maxay tahay in hor yaala maxaynu saxi karaa ma ilaheyn aniga ninkii aanu noqonay shirarkii labadeediba koona nalo saaray waxana nalagu qanciyay ma garanaysan siyaasadan ee 199 man ku guuleysanaynaa ribshada joojiya dabatana cadadii waxa ka tahay inaan anna qarxo idaahdo wixii khalad ah eeg markaad cid ka soo horjeesanaysa ama aad mucaaradaysa ama aad muhaafidayso waa inaad garanaysaa waxaad ku muhaafidayso ama aad ku mucaaradayso waa inay waxaas cadeyn noqdaan
oo risoolku aad adigu ku guuleysataa taasa marka sax ah risoolka waxa ku yimaada balaag Somaliland dhowr iyo laato sanado banki soo horjeeday 99.9% noo isku raacsanaayeen intay ka soo horjeestay marka dad tirabo qiyaaso ama koonfur ha joogan ama meel kasta ha joogan history ahaan intay ugu soo horjeeday aad baan u yaray less than 0.005 baan noo hayn macnaheedu waa zero waxba kama nihin dadka oo qoyi kama noo hayn laakiin dhowr iyo labaatan ka sanadood maxaan ku adkaysanay kaliyan u sheegayna dadka oo qoyi wax kale ma aheyn nacayb ma aheyn waxba ma aheyn waxay ahayd ما نقونايسان دولد لايدين ما أقون سانايو دادك إذن ليالة دولك إذن ليالة إذن كو عدالة إيا حق السماية أو مدية دابيتنا وحا أي دونيا يالة كان نقودة غو إتانكا فدرالكي إذن كو كولكتفا أرهير وقويا دادك سوماليين نبدقلية ديدانا تغا فدرالكنا تغا إذن كو هقامية مركاسا وح نقود كرتان وحي آد هداد وح تباني سينا مركاسا حقي نهيري كرتان كوغر نقصد سومالي دحتين إنتا سانو لا دحتاقنين لحيلاتا سندون وحا اللياوة إن شخصيات ياري قرون لنك سوهر تيستان ومعنى يدو تهي ما تشورة تيغا maynoora tiga waalan marka majority la yiraahdo majority kan la raaco laakiin waa diiday aniga iyo shakhsiyaad yar waanu diinay inaan ku raacno arrinkaas maxay ku dambeysay maanta oo qoyay intaan sheeganeeyay ku dambeysay yaa halka ku jira yaanu asxaanu sameeyneen marka anaga iyo 99.9 ka iyo ma saxsanaa waa su'aal isweydiin leh yaa kan naxay dadkan ee u garanay dantooda iyo wanaagooda iyo sida wax ku noqon lahaayeen ku hormari lahaayeen xuquuq ku noqon lahaayeen maamul wax ku heli lahaayeen yaani adduunyadu isugu soo taagi lahayd maanta halka may taagnaadeen hadii ay federaal qaadan lahaayeen oo hargeysa caasimada uu soo wareejin lahaayeen intuu dagaalku socday adduunka oo dhanna halkan isugu keeni lahaayeen safaarada iyo hay'adaha iyo horumarka iyo dhaqaalaha way ku xoolaysan lahaayeen way ku degi lahaayeen way ku soo kaban lahaayeen qaxi iyo dagaaladii way kaga soo kaban lahaayeen Soomaalina iyaga hoggaamin lahaa maxaa maanta aragtaan maanta maxaa aragtaan ee idin muuqda 26 sanadood habeen kaman leexanay wadadeeda maran website ka hadlo maran idaacad ka hadlo master gas baa la oran jiray yaani maanta ayay ii markhaati furaysaa maan khasaarin tacabkaygi kumaan khasaarin iyo beliefkayga kumaan khasaarin markhaatigeedu Soomaali maanta ii furaysaa labada markhaati marka aan haysto maantana waxaan arkaa khaladaad ka dhacaya waxaan arkaa khaladaad buudlaan ka dhacaya waxaan arkaa khaladaadka dawladda federaalka ay sameeyeenna way muuqda taasina waa qodob kale oo Soomaali inay ka wada hadashaa maanta hadaan u soo noqdo arinta Jabuuti iyo Xasan Sheekh kama xumi in Soomaaliland lala hadlo oo midnimada lagala hadlo oo soo gabagabeyn doona in midnimada